qaar ka mid ah haweenka Soomaaliland ayaa ku eedeeyay xogayaha xisbiga u cideeyay ablagaada u geysatay marwada koowaad ee Soomaaliland. Wariyaheena Faisal Viva ayaa la kulmay qaar ka mid ah haweenkaasi, warbixinta warkaan inoo soo koobaya. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan dabagalada Hargeysa ayaa waxay jawaab adag ka bixiyeen hadal ka soo yeeray xogayaha maaliyadda xisbiga siyaasadeedka mucaaradka ee u cideeyay Marwa Fadumo Saciid Ibraahim. Waxaan idhaahdaa saatada waxaan la hadlayaa gabadha la yidhaahdo Faadumo Saciid oo ay aflagaadadeedu aad u badatay. Xukuumadda iyo dalkabana ay ku badantay aflagaadadeedu, marnabana shaashada ka dhaqaaqin. Maray marwada ceebayso, maray waxay doonto tidhaaho, marnaba aan shaashada ka dhaqaaqin. Waxaan kuu sheegayaa Faadumo Saciid inaad erdad dee wada dhashay baynu nahay. Marwada madaxweynahana 24 saacadood hadalkeeda waad ku jirtaa. Chaniskan marwada madaxweynahana waa chanis ay u soo samirtay 30 sannadood sugaysay. Iminkana Ilaahay baa siiyey qofka bilaadanka ee laambaday u baxdaa. Waxa wanaagsan inuu qofka kale yidhaha anigana Ilaaha u ishid, laakiin Ilaaha qofka u ka bakti inuu yidhaha maaha. Faadumo Saciid aad baad u dheeraynaysaa, aflagaadadaaduna way badantay. Anigu waxaan ku ogaa ilaa berberaan kula socday, waxaan ku ogaa ilaa iyo jaamacaddii berbera waad ogeydo. Ragga tii aad jaamacadda berbera soo marisay waad ogeyd, ma fahamtid? Ilaa ay shirkii dan iyo duco, ma fahamtid? Ilaa marwada madaxweynaha, ma fahamtid? Dayna adeer waxa weeye dadka bilaadamkii waa inay si wanaagsan arrinkooda ka dhigtaan. Ukunta hooyadii Soomaaliland ah ayaan waxaan cambaaraynayaa Faadumo Saciid iyadoo 24 saac marwada madaxweynaha u taagan meel kasta oo bilaadan jooga, ama hordheel ha noqoto, ama jiraa'id ha noqoto, ama shaashad laga arka ha noqoto, marwada madaxweynaha u fadeexadaynaysa intay inannimona soo dhaaftay. Hadday marwada madaxweynaha faraha kala baaxi weydana, gabadhaa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci oo ku waafaqsan, ama tu toleed ama tu dowladeedba